Pendengar cari Yogi. Raja, seru besar, berpasar. Seru, raja kebo. Seru, kamu seru besar, berpasar. Allahumma sallim ala Rasulullah al-Karim. Amma ba'da. Alhamdulillah, awalu ilahi ban mahadinayna. Alli aafimaad kan iyo fursada nasiyay waxaan kala oo ma aragtay maad u celinayna walaalkan booqashada maanta uu soo booqday ilaa Soomaali baa tiri nin socday Suuriya mudan nin fadhiyayna salaan mudan meja adi iyo waftigaadaba waad mahadsantiin salaantaadna soo salaantayna waan kaa qaadnay annagana waxaan ku leenahay soo dhowow kaasho ku soo dhowow dadkaadi u soo dhowow dalkaadi ku soo dhowow gacmo furan ku soo dhowow baan ku leen aniga waxaan ku hadli afka kaasha waxaan nahay duqduqeyda kaasha ka mid ah oo reer kaashe yaanahay saa daraaddeed yaan afka kaasha ugu hadli waxaan kuu sheegahayaa magaaladan haddaad moodi inaad ku cusub tahay kuma cusubid haddaad moodi madaxda cowdaaq inaad la mid tahay ma tihid magaaladan taariikh baad ka leedahay raadkaada ka muuqdaa qoyska magaaladan degan ee la yiraahdo Ibraahimna agtiisa waxaad ka joogtaa qiimo aad iyo aad u weyn markaan wax yar ka taabto taangigaas meesha ku dhisan ilaa Soomaali waxay tiri nafta waa biyo taangiga walaalkaaba dhisay meeshan iyadoo laba carish ku dhisan yihiin iskuulkaas maanta boardingkeena labadii galaasay u horreysay walaalkaabaa dhisay berigaa CDF ma jirin jeebkiisuna ka dhisay bal horta magaalada sidaasaad ma aragtay ninkii dhisay baa tahay dad badan oo cowdaaq ah oo maanta hadduu imaado magaalada kaasha marti ku ebaa jiraa laakiin deeqow marti kuma aha annaga haddaan nahay qoyskii waxaan haynaa abaalkaas weliba waxyaalo badan oo qoyskan aad si gaar u sii garab istaagtay oo la arka duqeydii iga dambeeyaan inay taataaban doonaan yaa jirta bal horta sadaqada waxaa la yiri haddii la shaqsheego way halaabi inaan sii shaqsheegaan diidiyo aad baan kuu jeclahay waxaan rabaa sadaqadaada mid adigu anfacdo inay noqoto deeqow agtaanada waad ka weyn tahay soo dhowow gacmo furan ku soo dhowow bal sida ayadee ugu tan kale duqeyda sharafta leh iyo culimaa udiinka xaaji sheekh bishaar oo kale uu ku jiro deeqow ninkii magaaladan loo barbarin lahaa maaha laakiin waadna soo tusteen waad mahadsantiin deeqow waan idanka qaadnay waanan inala qaadnay waana garab istaagaynaa haddii ilaahay naftaanada gaarsiiyo insha allahu tacaala waxaana filaynaa guusha inuu ilaahay gacantaanada soo gelin doono tacaala wabarakaatuhu majadeeqow iyo martida sharafta leh iyo dhammaan reer kaasha muslimiinta meeshan iskugu imaadeen waxaan ku salaamay salaanta islaamka salaantaa kadib waxaan soo dhowaynayaa marka hore martida sharafta leh ee bana gafanaha anaga uu watay ee qiimaha badan ee meelo kala duwan ka imaadeen waxaan idin leeyahay magaaladan ku soo dhowaada waa magaaladaadii majadeeqow magaaladan waa magaaladaadii soo dhowow gamco furan qalbi furan iyo soo dhoweyn aada u fara badan ku soo dhowow intaa kadib waxaan idiin sheegi majadeeqow waxaa la yidhi ama ugu gado ama aqoon uguma tiida waxaa tahay aqoon baa tahay taariikh baad ku leedahay dhammaan bulshada soomaaliyeed ogaadeen cawdaaq dhammaan bulshada waxaad ku leedahay magac iyo sumcad aada u weyn maadaama ay sidaa tahay adduunka waa nin walbaba wax kale igu xugalo waxaa la yidhi yaanba waxay goysay gadaasheeda dhigtaa
sida rag horeba uu sheegay magaaladan waxaa ka muuqda raadkaadii nafta waxay quudataa baa la yidhi biyo taangiga ugu horreeya ee magaaladan iskugu maata iyadoo laba qoys ah haddana intay tahay aada aragto adiga walaalkaabaa ka dhisay adigana waxaan kaa doonaynaa inaad ogaato inayd magaaladan ay tahay magaaladaadii nin cusubanaadan ku ahayn horta soo dhowow intaa waa intaa inta kale annaga markaan maqalay inaad soo shirfatay oo gembarkan horta waa gabar yar oo ugub ah markaan maqalay inaad u soo shirfatay sahaydana aad soo diyaarsatay waan tashannay reekaash ahaan baan shawrnay ibraahiin oo dhan baan ku shawrnay waxaan idhi ninka walaalkeena saad ogtihiin markuu nin guf soo qaato oo reerkii uu gabadha ka tuugay uu guf u soo qaato hebel baan ugu soo socdaa markii la dhaho soddohdii iyo dhammaan qaraabada way shawraanoo ninkaa gabadha ma la siin karaa mise lama siin karo annaga haddii aan shawrnay oo aan wada hadallay saayada intaada soo xiranin hortaa baan go-aan gaarnay waxaan idhi ninkaasaa nagu soo socda gabadhuuna rabaa ee maxaan samaynaa waxaan idhi gabadhii ninkii aan ku caqibayno dhammaantaanar ibraahiim waxaan kugu caqibaynay annaga oo aan mid ka midaysan oo aan shawrshawr ahayne dhammaan magaca ibraahiin oo dhan waxaan kugu caqibaynay gabadhii ugubkaydaa doonaysay horta gabadhii ugubkay ku soo dhowow waan ku siinay waxaan hadda kaa rabnaa horna waan kuu siinay haddana waan ku moodinay horna waan kuu siinay haddana waan ku moodinay waxaan rabnaa gabadhii inaad soo dhisato marka intaa ku soo dhowow ee hogaaminahayo mudaana annaga majaadeeqow maxamed berrow ninkan maxaa la xaaji deeqow haddana maxaa la manaja manaja haddaa maqashin yacay dowladdu heer sare ka gaaray markuu shaqaynay haa iyagaaji carabkan laaye xaaji deeqowr waa ladhaha waxa uu fiican oo xaajinimadaba waxaan oo dhan maxaa ka fiican xaaji gafana mb xaajinimada ka fiican soo ma marka haddana maxaa rnaa 2022 inuu noqdo gafana gaarisa county ama madaxweyne goboleed sidaa ogtihiin soo dhawaada martida sharaftada maada waa kaasha cid walaalihiina oo horlii jira aadangeri eegana ibraahiin la dhaho ibraahim adi liwa inaga lagu iska bixi baa maaji dengen marka magac xoraa laga yaabaa inay loo dhumay laakiin waa haddaba dadkii laguma karaayo laakiin ibraahim kuu iskaga batay ciddaasaa maaji dengen waa cid sharaf badan waa cid qiimo badan waa cid walaalihiina waa cid dad jecel waa cid ballan aan ka bixin soo dhawaada duqeyd haddaani duqeyd badan maa ka garani oo aada iyo aad oo garani waa duqeyd ninkan la socdaa waa duqeydii qiimaha badnaa ee lafdhabarka cawdaaq ama magaalada gaarisa hadda ka nooga maayo lafdhabarkooda wey inkastoo hadda xoogu dhaliil ay qabaanoo markay soo magaraayeen maxaan ka dhowray ruuxrii aadangerin uu ku jiro waan ka waay ani maxaan rabay cadeyley kutoka iskood inuu ruux aadangerin dhex fadhiya ayakana ruux u wato anaa raaci rabay ani waan xanuunsay kolley ruux kale un baan gayn doonaa taana waa taa midda kale nimayow hadalka ma dheereeneena meejan majaadeeqow looma baryaayo maxaa loogu baryayni cabdirahim maa socda meejan maxaa loogu baryayay majaadeeqow nin baa igu horreeyaasha oo yiri nafta nolosha biyo nafta caana taangiyaa duqoy inay istaagaan oo ay dhowraan waan rabi lahaa inay arkin baa laga yaaba maxay u noqon lahayd tusaale u noqon lahayd taangiin meeja ku dhisan 8 kilomiter laga soo jiida 8 kilomiter maxaa ka soo jeeday xuseen macalin markuu 8 kilomiter ka soo jiiday aadangeri kuura kamuu rabin haatoo kuura ayana aqan maan ridi jira anaga dad konton ruux dhan ama 20 ruux dhan oo meelaha geel ku dhaqalaysan aanan laba aqal keliya baa inta fadhiyeen aqalii buu dhowray wixii buu fufiiriyey muxuu yidhi war ciddan haddaa biyo u sirto oo meejan biyaha u keento waa laga yaabaa oo meejantay soo dogtay inay meele madaxu noqotee biyihii markii naloo sooray baan soo aruurnay meejan baan isku imaanay meelaan jirino waan isku wacanay ilaahay muxuu xugmay maanta magaalo madaxdii ibraahiin amaadangerina kaasha noqotay yaa sabab u ahaa ninka biyaha dhisaa sabab u ahaa meeqaa meel oo anagaan ka saynaa oon loo guur ma yaro taa waa taa hidaay maxaliya ninka sidaqadii lama sheegaayo asal baa haduu u qabtay ninkii aan idiin sheegin asagana hoostuu naga sii see lu ogaan see ku garanaynaa inaan sheegno wayo aakhare way jirtaa waaruu sidaqa way jirtaa laakiin ninkan markuu sidaqdaa bixinaya gafana mu ahayn laakiin inaan nin sheegin dhaadhe waxaasu noo qabtay ninkan eega waa iska qarin qarin la qariyaal raba malayn laakiin wuxuu noo qabtay markaan xali xisaabnay u dhiga xuseen madhaliyo xagga muxuu baa xuseen macalin muxuu baa aba nin imbi ninkanoo imbi aanahayn
oo bisdeese oo meelaha ato reer nairobi oo iska aan soo dhaafin dadka markuu duurkan joogo dadka soo xustaabo ninkan suu military iskaga ahaa meeja mubadar iska degay wixii saa ahaa shan mashruuc oo anaka aan leenahay oo qoyska leeyahay oo ma ku jirto oo istaal ku jiro oo shaqo kale ku jirtaan oo la tagnay shanta magu fuli nin asagoo asalba shaqaanaya wax ku sii yaa sayelanig wixii ka badan sayelanig nima yahow ninkan asagoo shicib buu intaan noo qabtay hadduu gafanaan noqdane yaa magaaladan sii roomaat rob sii rob waxa ku soo dii doonaa ani maxaa ka hadlay raamaaji wax ka dhacay halkoo ruuxu ka hadlay mal maaji wax ka dhacay weliba sibaxan idub raab midiyaay sibaxan idub geelaan laa ninkan sibaxan idub meejan ayade 2017 wix dhacay waa ogeyden qayb liix waan ka qaadan anag magaaladii wallaahi billaahi tallaahi dadkii aan soo dhisnay ninkii gafanaa walaalkaana aan soo dhisanay magaalada aan degannahay cowdaaqaha ka cowdaq kale magaalooyinkiisaab kale ber baabuur waa magaalo kule hadda qaasin oo kale yaxyo kale buur waa degan aadan gari ma degano anaga maxaan degannahay hirbaayi kaashi hadday saddexda aan degannahay magaaladan hadda aan joognay aa aragtiin haddii maanta la dhaho haddii maanta la dhaho e c d waa 200 countiga bixisa 1,000,000 200 baa lagu dhisaa isbitaal iska bada haddii maanta la dhaho joo ha la dhiso joo ha la fiiriyo ku qoran countiga yaa dhistay wallaahi billahi magaalada lagama soo ilaay nimaa waxaa soo wax lay qeyroodo maa yaa dhurwaa qurux iskuma dhaamaa la yidhi hadda ninkii nin la dhashaa soo anaga ninkan baan qaaday ninkan yaan qaaday ninka hadduu saana yeele oo waxba uu noo qabanin ninka la dhashay walaalkii ee shalay asoo shicib waa aan ka helnay haddana aan ognay waa ka helnay aan qaadayna maxaan u qaadayna sababa aan u qaadayna waa nin sheegnay maxaa kaloo jirtaa isbitaal baa kanay maa igu dhisan isbitaalka ninkii nadiif ahaa ee cuulyaanka ee adeen buu ahay nin cuulyaana walaalkeen buu ahay markii u dambeysay ee meejan uu ka tagay dhagax buu meeja dhigay muxuu yidhi wiigan soo soo ama wiig ka dambeeyo dhagaxan meejaan dhigay mataaritaana ila dhisi igu sawira waa loo sawiray shan duqooyo ana aan ku jirnaa inta ka kacnay gaarsa aan tagnay wixii baan doonanay kambani aan doonnay shan duqooyo ana aan ku jiraa lisi musego baa hadal inta afart kale waa nool siisma mee waraaq waxbaa na lisiiyey meejana waxbaa ka jirin lacag 150 kumaa nalaga qaatay looshka saa u jiifnay looj goongoona badan u jiifnay markay injir madow noqonay baa iska soo caran 150 ku tagtay wax laay mara isbitaal ma dhisto maxaa dhaanay 2017 baa markaa dee diyaar ahayd markaan soo galnay saarood baan gooyaanay maxaa yiri meeja ayay ahayd shantiina na lisiin doonaa istaal baa gabadhii loo dhisi doonaa daawo heli doontiin alla bururay kolka kol baa markaa faraxa soo maarkin marna waa ooyn marna waa mooto waa farax markuu kaa bato kolkol baa ilin kugu soo istaagay markaa naxdana waa sidoo kale ani farax baa iga batay meeja ayay hadda ka carka dhagaxi baa hadda intay biyo dhulka geliyay mumbay iskaga jira wax meeju dhaafa male yaa warwaxaasoo wax laga qeyroodo maa walaalow walaalayaalow ani maxaan leeyahay martinay soo dhawaada magaaladan kusoo dhawaada majaadeeqo aw mar dambe weli magaalaha kusoo noqonin magaalaha anagaa kuu joognaa anagaa kuu joognaa oo walaalahaane anagu waxba kaa marabno haatoo lacag halkoo halkoo shiil lacagaana siin anaga kaa marabno haatoo maa dadki maajin maa halkoo shiil aana siin kaa marabno lacag anag wax kale aan kaarina malaha hidaay maxaa la sheegay dhismooyin anigu waan dadka xishoodka badan maaye de markaa soo gashay muwaadin waa ka qaban dambi sheegi karaan daa ka qaban kartaa sheegi doonta laakiin kolley markaa soo gashay maan ku dhilaani markaa hadal ku aanbadiyay marti ma aha madaxa maanta ninka madaxeen dhan umaada ma cawdaaq marti kuma aha kaasha meeja deeqow sida duqooyda hore sheegeen aniga hadal la yar oo googoon baa rabaa inaan ka hadlo hadalkayga ma badno hadallaha ka hadlaayana maxaa ka mid eh haddaay ninkii hadalka faray wuxuu yidhi sadaqada yaa la sheegin sadaqada waa la sheegin ninka walaalkaa waxa uu kuu galay lama qariyo walaalkeen deeqow sida duqeyda hore sheegeen raad buu ku leeyahay kaasho raad buu ku leeyahay raadkuu ku leeyahay maxaa ka mid eh labanwan markii la soo qaado ninkii cawdaaq wiilki ninki ree adan geliyay ninka gediga kale uu ku diljiray ogaadeen ninka magtab bixiyey wuxuu ahaa deeqow xaaji maxamed barrow ee adan geli ka bixiyey xoolihi ayaka midda saddexaad wiilkii ina axmed cabdille farise loo arurinayay labanwan ninka ka qaatay deeqow uu ahaa ina axmed cabdille bare soo nin cidan ka dhashay maaha soo nin ree kaasha maaha lambarka saddexaad waa taa lambarka afraad aa garanaya wiilka aniga aa dhalay ee intan ree kaasha ee dhashay ee maanta ciidanka dowladda ka ah ninkaa ku helnay waa xawe meeja deeqow
وملتري بري سبتي ذو ربع إنه أوف ساقة أمه نك كهل لم حاوي ما جد غو نك ولالك وعكوج له ولا شجع ما جد غو كاشا مع أم رأيني أنا هذا الكي جب بنو كاشا ويكو قادي هذا نوع ما نبكوت شنني هذا الكان الله بالله ما له أنا كتوس بناي سيدو ولالك إن شجعي إبران سلطان جبر عند القرآن تقولوا ترتمو وحاوي رجدا لي جبدا وقتشلا أنا كوقتشني جبدا على كسيني جبدا سيدا كسر دسان لهت على كوتا لايك ذا قيمة لها أيانا مركا أيلا كسر عناي علوم ضادوي رنهانا مركا أرمها آفيرسو وحاوي أد وحاوي إنه جبري جنبر كانين ومانتا ويهاي جنبركي وسوجلاه دقو مجد دقو محمد برو صابت المحايري ولي انت ننسوس عني ما ننركن ميلنا غهر إماطي أما ميلان درينك قادنتونا هادانا مركا واحد ديوني أحد أرقسا كالسوني ذا ومدى أي وليهين تايانا كيك دريمي كرتا معاشر الإخوة دقو هني أقوم بان وليهي سيد أحمد دو أقوم بان وليهي أقوم دا وليهي وحاكمي ذا هورتا نسي اللي جيسة أدبانو قراني ناوي نسي اللي جيسة عنيقة تضباطنك وحايقة هرتي اللبا أنت أصلاً وحاوي ماشي أنجوي كركي قال لقيا وين وكل شيء هذا نوجوين هاي لكن أنت عم برتاي عدا أنبا ونملح هيدوا أنت عم برتنا على فيو يبديل لبلا ويددال لبلا وعدا عن مركا يذا عن كوين نوي مركا سيدا أوجي ذا واحد بضنا ومضى وحشيكتين لبضن مع الله إني أرلا ذا كجران وين وهنقرنا يا نكا مجدقو رار رمشن كبودي وحنا هذا مش اللي يراد والله مو لما مرجعنا هذه وحنا ملاين مركع مش الدتك قرن إنك قرن يبقى قرن ياي جيت كم مركي اللوج اللي حنا يوضد الله من جيله ولا ده مشا يا وحنا قرن اللام يأدو عجائب بضموي وأدمودي وح أكلته حتى أنا وحنا كل مثل أنا جريني روبي بربرة هذا يبربرة عشان كله ومركع أيضا الله لسه أكلته وح كل مثل أنا كوجرين يا مشا أو تذيبي runti markaan si raacay oo barbaraha aan qaaday marka ila laama aan tagay ma joojinina waan weydii waan de barbaraha yaa dhisay ma china shayna ma dhistay mise yaa dhisay cali yireenin walaalkiina oo isku xida aatihiin oo marka ayada ogaadeen corruption aqaanin baa dhisay oo magaciis oo ma jadeeqo laamiga habeenki dambe waxaan arkay laamiga gaari baan waday markaas u waday gaariga oo waxaan arkay marka ayada meeshan mooday 98 ama 100 aan mooday waxaan arkay gaariga oo mar walba 150 si maraya oo aadan garineynin hadda inuu socdo way habeenkii damana waan soo yaasay markaan laba caawa saddex caawa aan joogay jidka soo maray wallahi marka minjila soo gala waxaan arkay jidka meesha waxyaalaha ka jiro waxaan ogaaday ninkan asaga nin manaafic badan oo islaamka u geyn laha dalkan uu keen laha inuu yahay jidashan kala nawaad aragteen horta ومن كلا هرت وحاك لو جرا ويه التاريخ عن صوم مرنا وحير إني غشاكيني وحاك لو جرا نك نك الله دشة وحلي له دام يا جماعة حمود تاريخ عن كلا خل الناي أنتو مركع يلا وطنك جوي وحاك مذا ما لين بعنا وصد نيشان روحه يا وحنا وطك تين نمش اللي جرا دنيروبي عن تكنة لو جنا جفري مركع سان سر عنا وحنا اللي جرا محمود وحالله هلا ماشي اللي يرو مساجد كهاني جام ماشي صلاجة هلا جمعة ونا ما أنت كنت جنية بالوحدي اللي سين ماشي كعادة قريبا قاضنا وانكرسنا ماشي عن استغني مرجع سافرت أنا قاعد أقول هنا أنا لا توصلني اللي يرو وكا محمود محمود مركو ماشي كسب بحية الباب كيا ماشي كو حيومنا ماشي أنا واستغني نك الباب كو قرا عيو وجهري وقد قد كسي أنا وها الباب كو فري وعندي أنت ماشي تاجن ما عرقتان ها أنتم وردية نوجرة أو مويا نوجرتا أو بورنا نوجرة أو أوغادين نوجرة دمانتي سوى عوضة إسكابة دافع قبيل أوغادين أنا كسعونين مجرى ماشن أنت صور دمبا وحاوي وحي كسو طغين ميلوها دي وحي وصو طغين أي مغلين ننسخي أو مضحة يا دولد أوين وإلهكم مدن عذي عيدا ليرا دو محمود برو نينكي وطغان عن سوق دين مركا نينكاسا مركا عيدا ميشا دقين taasan ku suunay marka waxaan ka rabnaa shaqo nasiib ku malihiin waxaan ilmaha u geysano oo masaasaan maqasheen haasaasan maqalnay uu qoslo wuxuu yiri
ninkii bodyguardka gaariga xarada kala ma dheereeyo masaajid yuu yiri nimankan soo wada albaabka kii albaabka keen wax yar markaan joogno yuu soo baxay maxamuud oo gaarigiisa wato meeqaa tihiin waxaan nahay 35 markaasuu baqshada noo dhiibay baqshada markuu noo dhiibay maana furfurin ilaa loojinka ka tagnay haddii la xisaabay halkii baqshadba waxaa ku jirtaa 30,000 oo waagaa joogtay way aniga aan cunro lahayn waxaan u malaynaa nin naag baaban ku dhisteeba lacagta ayad ahayd markii ayad ahayd ba gaaris markaan tagay islaantii ayad ahayd 11 ilmood ee ihasaad waana islaantii ciddeyda u weyn 11 ilmood ee dhishay shalay markaa tagaya waxaan dhahay meejo deeqo waan raacaya kac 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 raac maxaa waxay og tahay ciddani aqoon u leedahay way horta ninkaas waxaan ugu dhimanaynaa horta arrintaasaa ka mid ah waa cid sakhaawo ee ilaahay subxaanahu watacaala qiimo siiyey waay madaxda martida iyo dadka muqiimka ee meesha joogay asalaamu calaykum waraxmatullah salaam bacdigeeda safartii imaatay waxaan ina leeyahay soo dhowaada ninka gurigiisa markuu imaado hadduu salaamo waa sunna oo gurigiisa u salaami hadduu iska daayana oo iska galana waa gurigiisa laakiin ruuxa martida markuu yimaado asalaamu calaykum hadduu yiraahdo wuxuu dabaa inii amar la siiyo inuu ku dhowaado guriga intaa oo guriga habeenkii galmadeeda ma ogiye waxaan maleyn dadka meeshan imaaday inuu weydiin kala rabin oo uu magaaladiisii ciddiisii u joogo oo walaalihii u joogo sidaa darteed waxaanu ku leeyahay ikhwaani fillaah ilaahay horta aan ka baqno subxaanahu watacaala ilaahay waxaa looga baqayaa ilaahay subxaanahu watacaala wax alla wuxuu ku amray inaad la imaato wuxuu ilaahay kaa reebay inaad ka harto sidaa darteeda ruuxa mas-uulkee mas-uulkan aad arkaysaana waa laisweydiin doonaa hadhow maalin laisweydiinhaya ayaa la tegi doonaa haddii ilaahay yira oo walbaba wani walbaba uu noqon doona nadaamo iyo xasra shallay maxaa kuu geeyey oo maalin ayaa la geli doona haddii ilaahay mas-uuliyadda kolka waxaa la doonayaa dadkii loo qaaday in loo guda ayaa la doonayaa laakiin mas-uuliyadda haddaad markaba horoba aad laayiq u ahayn ma gudi kartid ogow haddaad isqaaddo isa dhigtaa ma gudi kartid waa inaad marka hore laayiq aad u tahay sidaa darteed magaaladan aan taagannahay maalinkii la dhisay maanta ayaan dhex joognay ilaahay subxaanahu watacaala baa mahad iska leh maantana cimri nagu soo gaarsiiyey meeshan magaaladan safartii ugu dambeysay xuseen maxamed deyrtii gaalada ilino ay dhahayeen iyo maalin imaaday markaasaa ammaan un la huwiyey ammaan un la huwiyey markaa ammaantii la huwiyey baan aniga istaago waxaan ammaanta aan kuma jiri waxaa lagu sheegana waa been adig waxaan yidhi hadda maanta wasiirnimadan aada wadato akhrin baad ku gaartay marka laba akhrin baa jirta mid diinta islaamka iyo mid danawi magaaladan waxaa yidhi masaajid ma qabto oo meel diin lagu barto ma leh meesha adi aad wax ku soo baratayna ma leh intaa artay sanana adaa lagu dhisaayee dugo aad dhistay farta igu fiiq baan yidhi haddaad ammaananta malahaa la yidhi meesha iyadee iskuul ma qabta miyaha meeshan haaway oo ninki dhisalaa waa adiga ayaa u dhisi wey masaajid meesha markaasaa wuxuu yidhi laba qool oo kodkotee oo hadda lagu bilaabo lacagtooda waa meeqaa markaan aan rabay inaan yidhi waa 100 baa nin magaalo jiifka ah baa yidhi waa 50 kontonkii asagaha gacantuu iga saaray anuu ii dhiibay meeshuu igu dhiibay qolalkii ugu horreeyeena meesha lagu dhisay saasaasoo lagu bilaabay asaga khaatumada kaga tegay maantana hadda meeshan ay maraysa alxamdulilah magaaladan markan hadda israacin bay rabtaa maogii way dhisantaha waad artaa way camirantaha dadkeedana wuu dadaalay madaxdeedana waxay tari karaan bay tareen sidaa darteeda waxaan ku leeyahay soo dhowow adii martidaada sida sharafle ku soo dhowaada gacmo furan ku soo dhowaada maxabo ku soo dhowaada walaaltinimo aan la qiyaas lahayn ku soo dhowaada walaaltinimo aan qiyaas lahayn ku soo dhowaada kibista ilaahay baa qoraa subxaanahu watacaala 4 bilood
markay hooyada uur ka leedahay ayaa la qoraa risqiga wixii magsab oo ku soo mari wixii madax oo ku soo mari wixii milgi oo ku soo mari intaad adduunyada daaqsan maalinka ayaa la diiwaan geliyay jacayl kelima jacayl ugu jecel yahay ma sidaa darteeda magaaladan wixii aad ka weyda waa waxaan looxul maxfuutaan kuugu qornay soo kuma deeqda aqnaannahay cawaq aad baa u dhaqannaa ilaahayo hebel maantaan ugu soo celinin ilaahayo hebel hebel baa noo dhaamay ma soo gelisid dadka duqyadii waxaan iga maxaa la yidhaha war bal waab tiriya kaa yaa dhalay waan hebel soo meynaa wargaan midgaan weeye amu noo keenaan ilaa waan ugu soo gelin ilaa hebel noo keen hadda daqow maxamed barrowa soo socdaa markii la yidhi waa barwaaqadii baa soo noqotay ilaahayo noo soo geli yaan habeenaa ku duceedeed waxyaalaha badan hadda wiilasha ay sheegeen waa ka warqabnaa waxyaalana way ka sii horreeyeen arays wuxuu yidhi xafiis aa soo gasho nin gacalkaada ee fadhiyo afkiisaba kaan la garan may ku garasuma yihin xafiiska maxamuud barrowa iska geli jirnay abu aqal baa dhisanaya bal maanta maxaysi maxaad u baahanta adan xajibaan duu yidhi gabar ka dhimatay xaas buu yidhi war aqal baa dhisanaya nin shasheebe la yidhahda ilahay guranaya maxamed sheekh cabdigoodla gabar ku daray waxaan ku dhisnay si maxaad u baahantahay buu yidhi konton kuna sii buu yidhi konton kuna boshada ku jirta u dhibe markuu banaanku baxay u tiri waa konton ala ilahay war soo maa maxaan isqowracaa maxaan boqol u dhibaa yidhi ma garad maxamuud barrow jannada firdowsa allah ka waraabiya adduun dhintana dembigiisa allah dhaafo si wuu dhiman doonaaye waxaa idin sheegay cawdaaqa toddobad ee busideed ku ahaa cawdaaqa madaxiisa isku hayay wuuna kalahay kan kale sumal baraar oo meekaa la yidhi daqow in abdilana meesha dhagaxa dhimaysin loo sheegay waan tubnay wuu nooga tegey hadduu nooga tegey waxaa la yidhaha dan cawdaaqa soo galay beenkaan oga sibnay baqligo boqol waan tuurnay warixali buu gabanay soomatiisaa ma soo gashay ah dhagaxihii wakaas ninkii cabdilana u dhigay u naxsidee bal dhagaxa meesha ka qaad jaambo muungu nogu soo noqon doonaad waryaa shan sana ninka kaa maqan daad doorto madaxweyne ka dhigtay aan kugu soo noqonin muxuu kuu sheegay beenta cabdikey baan u dhentay toddoba beri intu noo imaado been loo sheegay soomaada garan marka walaalow magaalada anigoon hadlin hortay bay ku qaaday adoo soo socotay ku qaaday marka warkaa la maqlay bay ilaahay ka baryaysay inuu deeqow soo kaco waxaan rabnaa xubnaha la qaybsanaya aadan garin wax laga siiyo kamid yahay arrintan u istaagay waa arrintaa ayada ah majaa deeqow waxaan u malayni aad baan arrimahaada ani maalin horean kula soo hadlay marka maalin hore arrimahan kuula soo hadlayaan kuu sheegay miyi dhihaan kale sada xaaladaad oo dhanba inaad diinta adigoo marka waxa weeyaan aad gafan ahayn inaad diinta aad maaragtay aad u garab siiso ayaa marka waxa weeyaan yaan kala socdo miyi dhiyaha oo diinta aad wax u qabanayso oana ballamo aad u qaadayso diinta xaggeeda ah culimmada xalay fadhi baan galnay waxaan fadhi u galnay walaalow meeshan kaasi la yidhaha diinta aad bay maaragtay oo layacsantay waxaan u malayni meeshan waxaa ku dhisan afar dugsi oo saddex taxfiid ay yihiin saddex taxfiid ay yihiin iyo mid dugsi waa ku dhisan walaalow aad baa lagu rafaahsan yahay xaggii dhaqaalaha dadka waxaa weyan waa dad marka iskamiyi ah way oo maaratahay abaaro badanna soo maray dhib fara badanna soo maray walaalow waxaan kuu sheegaynaa aad iyo aad baa lagu rafaahsan yahay xagga dhaqaalaha mucallimiinta waa afar dugsi saddex waa taxfiid ah dadka qalinka u haya anig ka mid yahay walaalow waxaan rabnaa aan kuu sheegaynaa shantan hadda naga dhammaanaysa dowladdii ku jirtay culimmada kaasho kama warqabto waxay oo qabatayna maloho kamana warqabto waxaan kuu sheegaynaa walaalow afartaa dugsi waxaa dhigaan shan macallin shan macallin baa dhigaan walaalow culimmada shantaa ayada ah waxaan rabnaa inaa wax noo arrinta ayada nooga qabato weliba anaga shantan intaa soo gelaysa waa soo geli haddii diinta wax u qabato waa soo geli bannaanka taallaa maxaa la sheeg kuma jiro waxaan rabnaa inaa wax naga ballanqaado arrintaa ayada ah aad bay dugsiyaasha noo dhibaayaan
دونتا ايضا هاد قرب قبطنا إلهي سبحانه وتعالى وكو كالمين ها إلهي سبحانه وتعالى وكو كالمين وعارمنا أفرتا دوكسي إن أواك قبطا رمنا أنا كعلماء هانا قرب كوصيننا إن شاء الله تعالى دو إلهي رد أي مدو كير دو مار رب إنان كوه الله وانسو قابن مرتدى شرفت لي نوع ما ترتو ويسلامان تاي عدن إبراهيم لده وحد كسو محمد إنجارس أي جوكتا كتوكا ماشي ما سودح زعوتي كاشي كلا مفرد نورتو كاشي إربايي هالي كلا مفرد نو عدن وحي فرد دا الوحلو وحي فرد دا لوجيس بي فرد دا بلان بلا سب كومتو ميلي كفرد نمالوه كورا هيدانا وحد كسو دواني دقيدا ودقيدا كده على بنو هذا اللفة هذا زي واحد جنبك أوه هو تقول له يصير أربت بهو زي يضلك يسوع قبض كيسه كله يدرها وضي أنا كعلي بنو علي بنو سدح جرب صو دورنا سدح جرب صو دورنا لما جرب ونا لا دعي وعند هنا سدح جرب قفكم مؤمن كقول لك مغنينه ما أنت وزوجك إن شاء الله ومركز زوجشو علي بنو عدم بعد هذا أنا محمودين السن ما أنا مودينين فعل بالغوص ودورت بعد جرنسين قبيل بالغوص ودورت إنك سقبيل وحبت ترينين هذه اللي صدرت أبارت عن سامر بعد جرنسين وحاولنا مو قبل إنك أو قبطي هشام مال أو واحد كقبطي بلان بلا سب كونتي بلان بلا جوده هذا هذا مركز تكتو ماذا إنك قبص هذا ومقالات وكل شيء هو يدي إيه دقنيت مقرات تاهرت واتاه وحقبة ساسو كان نقضي حالي إننك أم بأقوب قضاء أم بأقون كرسي وكفر سيني وحقبة كيسان درهوني ما أنت أذان يا سوسو شرح ذي أذان أكو قادني أنك وأنك يا إزدياريني وإن النظر قضاء أنتهي أنا وانسكا قابل دقيد ويدالين هذا الكينا والفرب ذي سفر ديرنا والله سي سعودا وحانو سو استاغي ما سو استاغي لهنا I'm representing a very big block يعني represent غرينا أو قصب عودكو ده إن لمغلو The professionals and the landed youth يعني represent غرينا مركا نمانكا قصب نغوتي عودكو ده إن لمغلو قصب نغوتي مويشميو واغا أنغا approach كي وكوب بلاوة سياسة دو وكوب بلاوة آدو جعلان Because the first thing he did, Mashimi Ohoha, Dalinto Uyer, Dalinto Lakulme. Anagohan and Dalinto M4G team, Arinton with the Kawangabin is for the other guys, Mesh and Kawadi and Mobilization Kakawadi, Arinton Adam School, the Hagajinese. Wahanram Anagamarka, Mashimi and Andahanon, Karibu, welcome to Kashabis. This is what we have done, these are all the struggles we have been going through, Mashimi was so do in Andahanan. marka een hal un baani mooshimo ka codsan he is not the sitting governor I know and mooshimo aniga horta waxa la dhahay muallimu abdi yaqub I think we are always in touch hal un baan ka codsanayna wax badan aan ku hadli lahaa waqti hore dad nafas leesin lahaa hal un baan ka codsanayna walaalow anaga waxaan ka codsanayna anaga interest keenna ma aha handouts and short term benefits anaga interest keenna ma aha anaga waxaan rabnaa inaan ku garab istaagno dawladda inaan kula dhisno ila maalinta u dambeysa hadan dhalintii aanahay inaan kula socono waxa anaga aan rabno waxa weey mustaqbalka iyo aayaha dambe dawladda markay dhismato bas the only thing anaga marka aan ka codsanayno mooshimiwa waxa weey access to your office حفيز كاد عنك إن أكسس عن أويلان حفيز كمان تجارس أكاونت كويل the government that has been in power for the last 4 to 5 years أنا جو حان لقى حرة أكسس ما لا عمرنا وين الدولة ده حفيزي وأنا لقى قفلة I don't know ما foreign forces مثل domestic forces وأنا لقى حرة ما قرنين ما لا عمرنا وين أنا وحان جوا ما لا ده the farthest end of بالامبالا sub county مشيمو واحد ووجي بيلا أنا مشي وأقول رفعت سنة نكو ولالك محبي إيجاس وشوي ساقة gaavani kale hata telefoon aanu qabo warka ma hay number kiis iska dhaaf meel laga helayna ma jirto marka walaalayaalow mooshimi wa anaga saan safarta koolo bilaawna waan koolo wadna
haddana waxaan meesha u soo istaagay dhalintii akhristay cid u soo akhristay hadaan nahay in anaga support keen aan ku pledge gareyna aan ku dhahno mooshimo waan kula jirna marka saas aad ogaani soo dhawow soo dhawow karibu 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 gambala meja karibu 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 asante sana aya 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 waxaan